wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay xaaladda dalka uu haatan ku sugan yahay soomaaliya. Caabuqa coronavirus ayaa xaqiijisay kiisas cusub oo hubin lana xiriira corona. 5 muwaadin oo ka yimid dalka China ayay sheegtay in loo diray qaybta karantiilka, halka tirada guud ee dadka laga baarayo caabuqaasi ayaa waxay dhigaysaa 7. Sida ku xusan bayaanka wasaaradda, ilaa haatan ma jirto ruux cusub oo laga helay cudurkaasi marka laga reebo bukaankii ay isniintii shaacisay in laga helay, kaasoo ka yimid dalka China. Nuxurka bayaanka wasaaradda ayaa ah ilaa maanta ma jirto wax xaalad cusub oo la xidhiidha cudurka corona oo laga helay Soomaaliya. Marka laga reebo kiiskii hore loo xaqiijiyey, waxaa xarunta karantiilka la geeyey 5 qof oo ka yimid waddanka Talyaaniga iyo qof ka soo galay waddanka Shiinaha. Dhammaantood dadkani xaaladooda caafimaad waa mid wanaagsan, waxayna karantiilka ku jiri doonaan muddo 14 cisha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay shir looga gaarsiinayo qiimeynta caqabadaha dhaqaale iyo mid caafimaad ee ka dhalan karta cudurka corona. Wasaaradda caafimaadka ayaa hirgelisay nidaam lagu marinayo lagana jawaab celinayo cudurka coronavirus, taasoo lagu magacaabo guddi si gaar ah uga shaqeeya howlaha la xidhiira kahortaga iyo ka dabargarowga caabuqa coronavirus. Waxaa bilowday dhismaha xarunta howlgallada degdeg ee caafimaadka guud. 7 qof oo dheeraad ayaa loo tababaray xarunta karantiilka ee Muqdisho. Waxaa la kordhiyey shaqaale iyo qalab xarunta dadweynuhu ay ku wacaan. Lambarka gaaban ee 4494 ayaa loo diyaariyey inay u adeegaan xarunta hubinta badqabka bulshada. Waxaa kormeer farsamo lagu sameeyey xarunta loo astaeyey dadweynaha ee bukaanada lagu helo caabuqa coronavirus ayaa si ba'an dunida u saameeyey saacadihii u dambeeyey. Waxaa ka mid ah dalka Talyaaniga. Dalka Talyaaniga, tirada dadka guud ee dhimashada waxay gaadhaysaa 3,400. Kiisaska la diiwaan geliyey waxay kor u dhaafayaan 14,000 oo xanuunkani u buka. Waa Maxamed Soomaali Televishinka Caalamkeesta TV.